كل لغو دعوين يمرح محمد قنيري أفرح ودوان مقدشو كوريو دي سلمار كان ايكاسو قيب قلين قار كميدا حبنها اللبضو قلي دولد دوب كدقن كماملو كقبل كبنادر كنا عسطدن ليرو يهوين ايا لغو قبتن بقالد مقدشو وحنا مضاشا لغو دعوين يمرح سياسي محمد قنيري أفرح ومدبدا سياسة دالك كسو جري قابتنا مسولين تكاها اللي هيا اسكم مد اغو دعوين مرحوم كايقو كشيكي وحقبتي اي تاريخ دولها مرحون قنيري أفرح وحنا هذا الجديد مناسبة ضيودة على سيدتان. بسم الله الرحمن الرحيم قرابة سوت مدي سلامك بعد عدا نتمدي ما يتكون نجوز الحياة ولا الكينا محمد قنيري أفرح أو دقيق الصومالي هاد أي بيش مدلوا ذي تحسي أقول تمدي بروين تمر الصدا هدي الله يرادو وحنا لا الله نجوز الصبر سيو إن لله وإنا إليه راجعون وقت قرحة لجوجا أنا أروح بيش مدلود أفكا إذا كهاد لايو وحنكم رجها يا وقاس كأيامكم رجها يا عدة مرصدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعنا كان ما أنتن دغدغان قيمة على قاية على أن كلا ورجني ولا له أن مدلود وإن نقول صوت دقة نقول قيب سدين تعسدي مرحوم كي محمد قنير أفرح الله يرحم الراحمين جيردي نحتن تلا إذا كنت مضي walaalaha hena si gaar ah inoo garab istaageen horana waa nolosha soo istaageen haddana waa nolosha garab istaageen daaqda ay noo soo dhiibeen imaamka oo carabka ku dhuftay walaalaheena madulad waa ka gudoonay ilaahay idan ku xafido ilaahayna maratay idan ku dhowro inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un shucuub markaana waxaan ahay dhamaanteen shacabka Soomaaliyeed ninka sodaga markaa wuxuu ka tagay oo ka geeriyooday shacabka Soomaalida oo dhan waa mid hadii hoos loo soo deg marka qabaayil anaga marka kulligeen waxaan nahay qabiilka amar reerka oo si gaar ah u geeriyo qabaayilka marka buundoon iyo jilibiye oo kala baxayaan markaan jilibkeena waxaan jilibkii si hoos ugu sii gooriyay ugu nimid marka inaan la qaybsano murugada iyo maaratay aan u soo taxsida aan maxaan ku dheelaa duco khaas ah anagu nimaayo waxaan soo nimid maanta keenidi ku timid oo halkeen maxamed qanyar afrax siyaasigeenii wasiirkeenii ganacsadee allah uu naxariistaa leenahay in qaala oo beeshan meeshan joogto labada beelba ka dhashay waay nin ummadda soomaaliyeed wax badan u soo qabto waay waxaa leenahay qabrigiisa allah uu waasiyo waxaa kaliya hotelkeennu ayna u duceyna maanta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maxamed qanyare afrax allah uu naxariisto waa isaga tacsiyeena beesha mudulood iyo beesha karanle intaba waa ka dhashay muuqaalka inaga muuqataa oo wax maanta nadarii u muuqda waa inuu labadaba ka dhashay 50-50 ah marka waxaan intaas ku dareynaa sida muuqaal kale oo runtii aanan filayn oo walaalaheena ay uga soo qayb galeen tacsidiisi macaa aaski na ayadana wax taariikhda geli doonay noqon doontaa waxaan u malaynayaa inay abuurkii horo jiray ay maaragtay mid kale oo kor saarto sida soo xilqaamteen oo soo qayb gasheen tacsidan oo soo bishay maaha runtu waxaan aanaga koobi karno aad iyo aad ugu faraxsanaa waliba raggan siyaasiyiinta si gaar ah sharaf nagu taho mastanay si gaar xilib leeyihiin bulshada ka shaqadida aniga kolley aniga ismaaciil gooni ragan ku jirno markaan geela tirinayna geelaan fiirina nambarkiisaan tirinay xataa habar ceeb uu soo daro dareen markuu amaasantii maadaama xagga lagu matalay aada mudumaad celinayna intaas kadib runtii dad badan oo qaraaba oo aad dasheen oo bulshadan halkan fadhido bulshada magaca ku dhaclaa jooga kaliya reer qayro ma xataa reer cali wargle waa fadhiyaa maanta waa joogaan iyo dad kaloo fara badan runtii idinkii soo jeeda murusadahana dadka siyaasiyiintooda runtii waa magacal badankood xagga ka soo jeedaan ama xagga abteela looga yahay ama iyo looga yahay xulaa looga noqday aniga xataa raggaasaan isku tirinaa aniga iyo khayre iyo waa badanna ragga xagga isku tirinaa aana u badanna iyo bariis oo aba boqol ka bool xagga isaga anaga 50-50 anahay marka aad iyo aad amaasantiin ganacsatada xiriir ka dhexeeya waa ognahay dhaqanka xiriir ka dhexeeya waa ognahay dhaqankaas runtii taariikhda dadkii la baranay waxba kama qaldama bulsho walba taariikhda dadkeeda waa barta haddaa markii xaaj jimre sheekeynayay waxaan dareemayaa dad fara badan iska jecelay magaca soomaali laaliyaan dhibcaha xuseen cusmaan horyaal t v magaalada muqdisho